الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في سدال حكا الله عبان برنامج شقارك هاي طلاب البحلان عقل يسوء ومسؤول جابتين في البيض والدراسة التوصيل لبيت الصومالية كي جي اس تي بي تي برامج طلاب مغلبة وستوصل سنة قوية عروة تقبيل قارك دول البيوت وقرمز البلد كأداء ولبان برنامج طلاب كان مركز يسمح نزيد فهو وزارة بسورة دول البلد المدب اسمان محمد آذر سعدال مدن وزي فسولو في بيض والبلد التوصيل لبيت آذي يا الله سنتاي وعروها مدن وزير وحاج لي إن شرر البلاديد اللي صعدها في كسر عنيه مقالبة من الشيعة في الصومالية إن كاسية ومدحة دولة اللي في السيدة وكل القوة مامون قولي هذا إن بل شركة سي أرميها ترسل في المرتفع إن وحفظ حينا قرسل هذه هذا ما صنتها وكفر حسنها مركي كوال تي فيغا سود ويست أما كفر دولة قوة كفر قلب هذا نحنتي ورئيسي عن كبحية وكفر حسنها وأنا سلامة يا عدي وسلامة يا عدي يا رمان ضدك ضوياشا aan arinta ku saabsan shirka hadda ku dhamaaday magaalada Muqdisho toddobaadkan ku dhamaaday history ahaan waxa la socota shirkaas oo asalkiisu inuu ahaa isqabad dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada inuu asalkiisu ahaa runtii arrimaha la isku qabtana arrimaha dastuuriga iyo arrimaha kale intaba way ahaayeen muuq iyo saqabsiga bacdina waxa suuro gashay dabcan shir in maaragtay uu suuro galo oo dawladda federaalka iyo muxuu ahaa dawlad goboleedyadu ay isugu tagaan runtii saas uu ahaa marka arrimaha markii horeba la isugu qabtay arrimaha Suuriya ahaayeen oo arrimaha dibadda oo quseeya dawladda federaalka dawlad goboleeduna ay iskood maaragtay ayagu ay maaragtay ay ugu hawlgaleen ama ay mataqaana u go'aansadeen inay si toos ah mataqaana arrimaha dibadda arrimaha quseeya sida midalan dawladda arrimaha siyaasadda qaliijka oo kale si toos ah inay faraha ula galaan runtii ayuu ahaa marka arintaas buuq badan ay dhalisay buuqaas ka bacdiina kulli dawladdu waxa soo gashay in shir dhaco shirkaasna waxa weeyaan waxyaalo badan kulli looga hadlay waxaan la dhigi karaa mar hadii shir inta la dhaco oo wuxuu laga soo saaro waa tii laba hore loo qaaday حقن أولي إن أيضا دولة تدرى في الصومالي أو وزارة أرمها دولة دولة أي شقين يسوي حق ولا يضحي سيدا الأبو هاي إن دستور كانوا الشيخ يقول حقن طيلة بنات كنتر إيو نبات الشيخ إن ما مول قولة أي لحان حقرير أجرني إن قولة هاي سيدا أيضا أجران إن قبل إن دولة خبر أو معرض أما إن خلاف أيضا كدح على صين هاي دي إيو دولة ميكا الحمد جوابت قاوة ما وحق ما إلها oo ay leeyihiin waxaan xaq u leenahay in aan maaragtay dawladdu ay naga tixgeliso marka la aadayo arrimahaas ay arrimaha dibadda ay ka shaqeynayso arrintaas waxa weeye marka qodobkaas soo u qoran yahay saasmaha qodobku wuxuu qoran yahay dawlad goboleedka arrimaheeda gudaha markii matalan arrimo qosay laga hadlayo dawladda loo aadayo matalan dawlad goboleedka koonfur galbeed hadii badrool ay hesho oo heshiis la rabay heshiis la soo galo waxa xaq u leedahay inay raacdo oo erga ku darsato oo ay dawladda federaalka ah ay maaragtay markaas heshiis la soo galay qaybta gubjo ka ahaato taas waa qodob laakiin hadda waxa la isku hayo waxas ma ahayn hadda waxa la isku hayo waxa ay ahayd waa siyaasad ku saabsan iyo arrimaha international relationship-ka oo ku saabsan taqaana arrimaha dibadda oo ku saabsan siyaasadda dibadda oo qosaysa dawladda dhexe federaalka ah ayay ahayd nuxurka ugu weyn ee ugu aadan meeshan waxay ahayd waa arrimo dhaqaale oo ah inay mataqaana dhaqaale ka soo helaan dawladihii markaas isfahmi waayeen dawladda federaalka Soomaaliya qodobkaas ayay horta ayay ahayd arrintu laakiin ma ahayn maaragtay qodobkaas ayay u dirishanayaan waxa weeye saas u qoraya uma qara yacni siyaasad kasta oo dawladda loo aadayo in banaanka loo aado waxaan taas u soo qaadan karnaa dawlad kasta oo dawlad goboleed ah waxaa u jooga baarlamaanka Soomaaliya oo federaalka xubnaha ku leedahay golaha mataqaana senatorada ama aqalka odayaasha waxay ku leedahay wakiilay ku leeyihiin haddii marka intaasoo dhan ay wakiil dawladdi ka noqon waayaan marka dawlad goboleedka duu yiraahdo marka aniga oo ma aqoonsan
ayagana degmooyinka waxa dhigi doona marka dambe degmada wax dhigi doonta ana ma aqoonsan way aadaya markii madaxweynaha dowlad goolka meel aadaya oo buraha kaba wax dhigi karta inay tiraahdo anaguna waxa weeye anaga way aadaya oo adigu kuma aqoonsan marka dowladnimadu waa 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 structure isku wada xiran oo ma aragtay istaxgelin leh sida darteed waxa weeyaan dowlad goboleedu marnaba qiil uma isan helaynin arrimaha qaliijka inay inta ku milmaan dowladda ay ku qabsadaan arrin aad iyo aad u qaldanba ah waqtiga wasiir taasi ila jirto in wararka kale ama hadalhaynta ugu badan waxay tahay in maamul goboleeda sidaad sheegtay ama arrimaha dastuur keysan xaq u lahaa inay xiriir la sameeyaan wasaaradda maba ayn dowladaha kale ee dunida maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ayna dowladda dhexe ee soomaaliya ay shaqaynayso in ma la isdhihi karaa maadaama dastuurka dalka uu yahay 1960 in aan la isdhihi karo wax lagama bedelin ama la dhihi karo wax lagama bedelin in cilladda ama dhibaatooyinka ay tahay in aad iyo aad horta waa sax qodobkaasuna waa sax weeye dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka ee maanta soomaaliya isticmaashaha ma dhammaystiran asagoo dhamma wuxuu isku darsaday asagoo dhammaystirayn iyo asagii oo meelo qaarkood iska soo horjeeda oo intaa tal qoran oo laisku raacsan yahay laftigood iska soo wada horjeedaan waan la kala garanay baawarkii baawar balancigii laftiisa uu isku qaldan yahay matala baawarkii madaxweynaha awoodda madaxweynaha iyo awooddii mataqaana ra-iisul wasaaraha iyo wixii dhii dowlad goboleed awooddoodii waxyaalo badan horta isku qaldan oo tasuurka horta waa run laakiin kan annaga horta waa ku meel gaar weeye tasuur wuxuu noqonayaa tasuurkaana waa la isaga si dhaqmaya maahan markii aftidad weyne loo qaado ayuu noqonayaa marka hadda waxaa laga maarmaana oo intaan ka warqaba socota wax leeyahay dib ugista tasuurka dib ugista tasuurka ayaa markaas waxa weeye in qodobada hadda dhibku ka yimid way ka mid tahay xiriirka gobollada iyo maxay ahayd iyo dowladda federaalka way ka mid tahay dabcan arrimahan kale oo sida hadda maqaamka muqdisho kale arrimahaas hadda deertaan baa gacanta lagu hayay in mataqaanaa la saxo kabacdina maxay ahayd la ansixiyo inta laga gaarayo doorashada mataqaanaa oo hal iyo codka ah mudane wasiir sidaad la socotid waxaa jira fargelin ba-an oo dowladda ma dhihi karo fargelintaasi waxa ay kale tahay in dowladda dhexe markii ay jiid waxyaabaha kale ee ama wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda dhexe aan la wanaagsanayn inay sameyso in mamuulada isku dhaqmaan mas-uulka fargelinta dadka lagu hayo dowladda horta federaalka ah lafteeda horta ayada waxaa laga rabaa marka u horeysa siyaasadeeda inay adkaysaa laga rabaa tusaale ahaan waxa weeye arrimaha hadda dadka yacni lagu eedeeyey inay fargelin sameeyaan waxaa ka mid a khaliijka matala dowladda imaaraadka iyo dowladda sacuudiga ayaa ka mid a tusaale ahaan waxaan ka warqabnaa dowladda imaaraadka inay soomaaliya haddeer ay maaragtay dana badan ku leedahay waxaad ka warqabnaa inay maaragtay dekadihii soomaaliya oo badan sida dekadii berbera sida dekadii mataqaanaa boosaaso sida dekado kale inay hadda iyadu ay hangaraynayso ilaa hadda annaga ma aragno dowladdii federaalka ahayd barnaamijkaas golayaasheeda sharci-dejinta oo la geeyey ma aana aragno ma aragna iyadoo dowladdii federaalka ay leedahay waxaan ka cabanaynaa si toosa u cabanaynaa maxay ahayd dowladdii imaaraadka xaqay u leedahay dowladda maa fargeliso inay tahay ka jirta dowladda wasaaradda arrimaha dunida ka jawaabaan ay xaq u leeyihiin waxyaalo badan oo isku qalsan oo hadda su-aal u baahan in laga jawaabo la cadeeyo mushuun loo cadeeyo ayaa jira marka waxa weeye qofka hadduu mahallagalee noqdo oo dowladda federaalka iska aamusto oo inta iska aamusto wixii ay qarsato oo ciidamada shisheeya ay waddanka soo galaan ayagoon sharci maadhayd haysan iska soo galaan inay hadlaynin ayaga lafteeda dowladda federaalka lafteeda negative arrin negative ah oo runtii oo qaran weeye way tahay laakiin taa qiil looguma dhigan karo oo dowlad goboleedu qiil uma dhigan karaan inay ayuu dhahaan mar walbaba haddii loo yeero meel gacanta nu ka haatiyo oo dowlad darisa ama dowlad kale noo gacanta haatiso waa iska aadaynaa qiil uma laha waayo haddii ayaga sharci ilaalin diidaan oo dowladaha mataqaanaa dowlad goboleedyadu ee iyagu nidaamka dowladda ay hogaansan waayaan ayagana cid maqlaysaa ma jirto marka waxa waddankuna fudud uu noqonayaa marka waxa taa waxaa loo baahan yahay qolo walba inta yar oo maaragtay nidaamkooda uu qorayo inay nidaamkaas inta yaroo lagu shaqaynayo in lawada ilaaliyo ayaa laga maarmaana fargelintaasi maadaama ay jirto dowladda dhexe la ogyahay in dowlad shaqo inba in waxyaabo badan ay socdaan in dalkan ku jiro iyo dagaal ama aljabada kala duwan ay jiraan in hoggaanka cusub ee dalkana la isdhihi karo muddo xasan talada muhiim dhibaatooyin kala duwan ayaa jira fargelinta aad sheegayso oo aan ognahay in dalka lagu wacay jirta fargelintaasi sidee ayaa lagu maarmi karaa sidee looga dhammaan karaa waa su-aal fiican waxaa looga dhammaan karaa dadka soomaaliyeed oo siyaasadda shaqada ku leh ama ha ahaadaan dowladaha golayaasha qaranka oo dowladda ay ugu horeyso golaha baarlamaanka kan senatorada golayaasha qaranka oo si wanaagsan u dhaqmo oo dowladnimo ah oo sharci ku dhaqmo oo executive-ka dowladda la xisaabtama halkaa midnimada ka timaadaa waxay keenaysaa waxay saamayn ku yeelanaysaa dowlad goboleedyada
saameyn ku yeelan sababtoo ah dowlad goboleed inta badan waxay ka haystaan goos ka goos haystaan dad kale oo federaalka ku jira oo golayaasha kamid ah ayaga goos haystaan marka fowdo sameynaya marka waxa weey haday ayuu halka laga midoobo waxa meesha imaaneysa midoobkaas oo Soomaalnimo isku yimid waxa imaaneysa dowladaha way ogyihiin dowladaha dariska iyo dowladaha Soomaaliya ee interventionka ku sameynaya fargelinta way ogyihiin mar walba weakness-ka iyo meesha ee lay bataqaan laga jilicsan yahay oo dowladu ka jilicsan tahay meeshii ay ka galayaan marka waxa weey waxa looga maarmi karaa fargelin shisheeye arimo waxa looga maarmi karaa midnimo iyo nidaam dowlad ah oo la leeyahay golayaasha qaranka ee u shaqeynaya ee muxuu ahaa wadanka dadka matalaya inta soo lagu maray heshiiska marka laga soo saaro ki u dambeeyay heshiiska tii waxa wada gaarnay marka laga soo saaro maamulka galmudug ahamiyad inta laga dhigay maadaama in khilaaf ka dhacay maamulka dowladda kan amniga ee kan xilligan khilaaf ayaa ka dhacay marka maamulka galmudug aan ognahay in khilaaf uu ka dhacay sidii marka la sameeyay maamulka okay heshiiska u dambeeyay oo ay wada galeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah hadaan qaldanay heshiiskaas waxa weeye waa heshiis guud ana heshiiska galmudug ku gaarana maaha wax guud oo waxa laga hadlay wadanka dano ah oo matalan waxa weeye arrimaha siyaasadda la isticgaliyo arrimaha amniga la sakaashado arrimaha dhaqaalaha si fiican loo shirgareeyo waa wax guud waa waxas guud waxa u baahan yahay filim bay galmudug marka xubinay ka tahay dowladda federaalka ahayd marka heshiiskaas inay gasho oo qayb ka noqoto oo arif oo arif gacan weeyo maxuma laga waxa muhiim ah heshiis in la galo waa sahal weeye laakiin in la fuliyo ayaa horta muhiim ah waxa muhiim ah dowladda federaalkuna waxyaabaha ay gashay inay iyaguna fuliso dowlad goboleeduna waxa ay ballan qaadeen iyaguna inay fuliyaan ayaa muhiim ah adigu kastoona mid aaminsanayn aniga nin hoostiisu ay maaragtay hoostiisu dhaawacan tahay hoostiisu uma taqaanaa ay fowdo ka jirto heshiis kastoo galo inuu maaragtay meel gaarsiin karo ma rumaysna aniga ma rumaysna waxa shardi ah dowlad goboleedu heshiis galayaan inay isu saxaan ayaga marka hore dowladoodu inay saxaan ay dowladoodu inay hirgeliyaan inay wadanka ay geeyeen meesha ay xukumaan ay madan nidaam dowlad ka hirgeliyaan markaas waxa weey waxay heshiiskay galaan uu soconaya laakiin madaxweyne ee goboleed aan xiriir la lahayn maaragtay aan la lahayn dadkiisa la lahayn oo aan dowladdiisa ay dhaaman tahay oo asaga waxba isku daadsan yihiin oo aan xataa hal magaalo nabad u ahaan la arag heshiis uu soo galaa waa iska foojari weeyo arrintan aad soo hadalkaatay oo ah in maamulgoboleeda qaar xataa aan awoodin in aysan waxyaaba horumar amaba aysan horumar ay sameeyeen isana in dowladda la heshiisiyay ala heshiisiyadaas ay u baahan yihiin in xanaqaad amaba in la fuliyo maamulgoboleeda dabcan maamulgoboleeda qaar badan ayaa ka mid ah in oo hadda muuqda in dhinacyada deegaanada xitaa ay ka talinayaan waxaa jira maamulgoboleeda oo magaalooyinka ay ka talinayaan 20 kilometer aan dhaafi karin oo xistaan in waxaa ka soo jeeda dowladda in sida alshabaab oo kale in heshiisiya ayaa la soo saxiixday in maamul goboleedaasi heshiisyadaasi la isleedahay marka laga soo saro kuwa kale ama deegaanada ay kasoo jeedaan amabada in deegaanada ay ka taliyaan madaxda ay ka yihiin in dadkii degana waxay ka cabanayaan xalad amni oo lagu hayo in ilaa hadda ma muuqato in deegaanada si toosa maamulgoboleedu ay amnigood u sugeen arrintaasi maamul goboleedu haddii heshiis labaad ay soo qaateen ma la dhihi karaa si degda u sax wey waa mahsanta waxaan horta waxaan ku sheegayaa qodobka ku saabsan heshiiska la soo galay matalan ninku markuu amni heshiis ku soo galo oo uu yaalo waxa amniga heshiis la soo qaatay dowladda waa inuu awood u leeyahay ciidamadiisa inuu howlgeli karo dadka uu xukumarta uu howlgeli karo waa inuu awood u leeyahay dhaqaale hadduu soo qaaday inuu meeshiisa dhaqaale dowladnimo si dowladnimo ay canshuur qaadi karo waa inuu awood u leeyahay inuu mataqaanaa siyaasad degan oo stable ah wadankiisa inuu ka saqlin karo intaasoo dhan ma jirto waxa weeye marka waxaan ba jirinba inta badan madaxweynayaasha qaarkood meesha uma imaanba waxay u yimaadeen ayagu qaabkii horeeto oo maaragtay nimanka hogaan kooxdeedahaa oo kaleeto sistemkoodii oo kale ku joogaan waxay rabaan dadka iyo ciidda iyo hawada iyo dhulka inay leeyihiin haystaan wax kasta oo ayagu bayaan sharci inaysan ahayn bay aaminsan yihiin wax kasta oo waxa weeye waxay aaminsan yihiin ay rabaan inay samayn karaan haddii ayaga la yidhaahdo joogana in mataqaana ay tahay dembi oo macnaha ay qaylanayaan wali dowladda federaalka ay ku qabsanayan waxay leeyihiin dadkaygii ay qabsaday ee maaratay adaa ka dambeeyay leeyihiin waa ay ku qabsanayaan arrimahaas arrimo shaqayn kara maaha waxa weeye marka laba qodobba waa loo baahan yahay horta marka hore dadkaas nimanka madaxweynayaasha ama goboleedyada ah horta waxaa laga rabaa intaysa meel kale aadin inay horta xoogga saaraan inay saxaan dowladnimadooda maamulkooda inay saxtaan u sameeyaan dadkooda inay la heshiiyaan dadkooda marka qof la heshiiyo oo isa saxo wasu qaladkiisa saxo oo dadku ay aaminaan waxaa u suuragelaysa inuu heshiis dowladeed inuu fuliyo marka arrimahan hadda soconayo runtii waa waxyaalo badan aan u ogahay wax badan iska hirgelayn dowlad goboleed sidooda unteeda badan waxaa xaqiiq ah inaysan cid ay xukumaan oo ay maanta wax ka hirgelin karaan inaan la arag sababta ay ku yimaadeenna marka hore waa isla garanayna oo waa ogtahay yacni 900% ama 900% waxay horta kuyii laalushii ku yimaadeen
وعاقق ضميرك قفك قتين مركز أمي كم عام سنة العاقة بعدي هل مليون العاقة بعدي بتك هذا بتك إيرزدي ما ده بتك إيرزدي أديه وهو ده سنة ثرتنا ده يلي سنة ثرتنا أديه يلي وهو يعني معها دتك ما بقى سكر ما دام مارت هو ضروح قشطة بيعم زيه وما بدنا بحكرة أديه عدالة يشرع إن ما تقارن بدك الوصول ضباله ورت رنتي أرناها سجرة لكن حصل لي هذا كده وبرارين لما كنت دولت قولي ما راح كهنا تصالة وي أركان شعبي قولي هذا وي رأش قولي وي أركان سير الله وقع سيره وي أركان إلى زي سحب دورنا نرجعين إن شاء الله مركب أنت وأنت في أمريكا أما أنت فرما هذا كان إن ما نسديه كرا شركة مش هذا تدعي قبل الجوب هالشيء إن ما راح الشيء اللي سحب كذي بس هو يقبل دورنا ما مركب هرا أنا أرتب شيء الجارة وصلوا وينها ورت شيء صار وشيء مركب وصلوا وين شيء هذه الجارة واللي حاول قوانا وهرت وتلاور الواقع لكن وحنا وأنا هالكان وفدي يعني وأنا أروح السنة أنا واحد الجارين حبيت يسكر جلين وأكير جل كرمان صارت عوي قاركو ما حكم من بالكودي دكان كودو ما حكم ما عبك ما هر مركب ما صار عبك ما كمان واحد كقبتين غيره تمجرته مركب ما دام إيش راح صار واحد قاران كران مجرته شيء من نفس الكران وعوي من يود وعوي وحوه صقف مركب أول مل هذا يزيد الرماه جوياه وأنا حكى قبكرته أرماها جوياها وأنا ذو حكاك بكرتو من دوم صمت عسوي أرماها هذا اللي جرى وأرماها إذا كجوت أو عسلي أو حلو طلع جلي بس عالم كله شو إن دخل الصومالي شيء ما الجودة لكن براتك مركز الله صنعه هل دولة جبلات أو هرجلي كرتو عيالها ما ركت هذا الشيختي مشيخته وهاي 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 صارتها واحد هاي هرت مركز قوات بقول كتلين قبل جود مسكنا ما نجم نتقول ما ملكه ذو مفعنا وهذا يقف كنت يرتاح ويستعدوا حتى ما عمله وزو ناقصنا وصلنا استو رجعنا يا عالد انتوا ضد بدل ما نقول كده ما فينا ما كان نمكاس ويا شعب وحوي أنا وحصل لي هاي وأنا من وأركسيدي هون ماشى لو هني هراء ماشى ماشى صار بيو ده وشو وده كشو جري قاب كده قدام جري قاب وقبل هاد خص على لكن هو حصل لي هاي هدير ووقت اللي برهوي وأنا وحصل لي هاي إن يا يقلفت السح دونان ومعركت السح دونان وضدك أركين وحيا ربنا أركين برجينا يا waxaan rajaynayaa ee maalmaalka dadka Soomaaliyeed inay laftigoodu ay ku baraarugo doonaan dadka ay dooro doonaan hawsha ugu dhigaya nooc ay noqonayaan in hadir in ajendiyal ama baan siyaasiyad fardaha sida aad ama aragtay ama aan ogow baahinta lagu shaaciyay heshiisii la xiriiray amniga iyo waliba heshiisiyada aan inay ka bixin in madaxweynaha safarra ee dawladda federaalka ee xalad lahayd ee farmaajo in dalal badan oo soo maray oo dawladaha ee qaarada Afrika sida Djibouti iyo Ethiopia ee dalka Uganda oo tagay in ciidamo kale ayaa dalka ka keenay in sida madaxweynuhu uu ku dhawaaqay xajira dagaal kale ah oo xarig sida in ma la isla isla heshiis kan ama in dagaal kale ka dhanka ah ee shabaab ee qaaday dalka ee waa lagu bulshin karaa ee kooxaha ee dawladda bismillah waxaan soo lahayn waxa jira marada hore soo horta goorma horta wax la sax karaa mid hadana galmad wana jiraa galmad wana joogna ciidan waalana ciidan keenna cid oo amar ka qaatay ma jiro labana hawlgeli karo magaalada hadda wax kasta ka dhacaya hadda aan joogno wax weeyaan dadku isxalayaan maane ciidan ku saxay horta ma jiro waxaan rabaysanahay dowlad goboleedka loon ay in doono imid yihiin ar waxa la leeyahay inta horta tilaba kale la qaaday oo la dhihin dadal xoreenaya dadal xoreenaya waxa uu nuusa waxa weeyaan in gudaha gudaha amniga gudaha dan horta wax laga qabtay maamul gudaha la toosiyo magaalada muqdisho waxa ay wax sabab kuna askari kamera wax ciidanka joogaa waxa u baahan yahay ciidankaas si sax ah loo hawlgeliyo waxa u baahan yahay dhaqaale fiican in loo horo $100 askari kuma shaqeynayo waana qalad waxa weeyo hadda koor aanu shirki dowladista markay la leeyahay dastuurka iyo dowladisinta madaxweynaha hortiisa waxaan ka sheegay madaxweynaha hadda rabto in amni laga shaqeeyo waxa weeyaan askariga ka shaqeynaya lacag fiican loo horo shaqada dawladda lacagta laga jaro xildhibaanada lacagta laga jaro askarigu waa inuu 500 ilaa 3400 konta laga ka bartiriyo askarigu markaas waxay noqon doontaa amniga loo soo shaqeeyay doona dalkan waxba laga qaban doonaa laakiin askari maaragtay $100 ku shaqeynaya askari ma noqonayo marka waxaan u leeyahay waxa haddana gudaha ka saxin maamulka oo aan xamar laga bilaabo ee dawladda dhexe ay saxin ciidanka oo dawladaha ee mataqaana ee dowlad goboleedka aan loo sameeynin dad qiyam leh oo dawlad noqon kara oo mataqaana niman maamul oo system oo dad la garanayo oo taariikh qodanka ku leh oo wax toosi kara haddana loo dhiibin dadku waxa weeyaan waa mooryaan meel isugu tagtay weeye waxna ma qaban karno marka anigu ma arko waa iska labla kac iyo waxaan qabaa waa iska on ra'yi laakiin wax lagu socon kara male waxaan intaa ku darayaa ciidamada ammaan dadka haysan dowladeed oo aan haysan oo waddanka soo galayana qatartoodu leeyihiin ciidamo aan waddanka ammaan dadka sharciga ku imaanin oo iska soo galay waddanka dhibaato far badan leeyihiin qaabku waxaan ognahay hadda kor ciidamada noo joogay tiro badan
meel bay qabsanayeen meel markay qabsadaan meeshaas oo yiraahdo degmaas ay leeyeen ciidii ka baranbuurayeen ama ciidii hoos galayeen saddex sano joogay ka badan waa ka baxayeen bartii waxa ka bilaabanaysay dadkii inta lagu soo laabto qolay laabto wixii joogan la laayo meeshan ay jujug meeshaa joog noqoto marka ciidama noocaas ku imaanayaan qasaar ay soo kordhinayaan oo ciidii hadii la keenayo oo ciidanka marka la keenayo waxa uu qabanayo dhulka tiradiisa kilometerkiisa inta uu qabanayo ciidanka kale wareegay doona markuu meesha uga baxayo waxaas oo dhan waa inay waa inay diyaarsan yihiin intaas oo dhan wax jeema muuqato markana waxaan u arkaa warkaas waa war iska diblomaasiyad oo si qaada laakiin wax baraadka ka soo bixi kara inay yarihiin madan amsana mudane wasiir waxaa tahay qof ku xilaara arrimaha siyaasadda waxaan ognahay in dowlado fara badan oo dalka soo maray aa filaf ka soo qabatay aan ognahay in maamulka degmada in xilkii u dambeeyay sidaan filayo hadaan qabtay wasaaradda arrimaha dastuurka aad wasiir ka soo noqotay iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka degmada run ahaantii arrimahaasi hadda aan soo hadal qaaday iyadoo su-aasha ugu dambeysa ahayd arrimaha amniga shir noocan oo kale ah ama dowlad goboleed ay isugu yimaadeen oo si guud ah looga hadlayo arrimaha dugurmeynta dalka ama la dagaalanka koox argagixisada sida al-shabaab oo kale oo dalka milyan badan run ahaantii haysta oo muddooyin ku dambeeya deegaano fara badan ay dib u qabsadeen waxaa jirta in la yiri amaba heshiiskaasay ka mid ahayd in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo magaalada oo kale isku dhaf la sameeyo maadaama hore aysan u dhicin aan ognahay in magaalada ciidamo laga soo waday koonfur galbeed aan la keenin galmud kuwa galmud la waday koonfur galbeed jubbaland aan la geenin hore aysan u dhicin balse heshiisku hadda sida hordhaca uu nagu soo gaaray arrintaasay gudisay ma la dhihi kara haddii ay dhacdo isku dhaf ciidan in laga guulaysan karo ansaa haddii waxaan ku yidhi la sameeyo ciidan soomaaliyeed oo isku daran ciidanka soomaaliyeedna loo helo baan ku yiri wixii uu ku shaqayn lahaa askariga noloshiisa la kafaalo qaado qalabka uu ku shaqayn kaana la siiyo si soomaalinimada loo howlgeliyo amniga aada wax weyn baa laga qaban karaa intaas anigu waa rumaysanahay laakiin intaas si lagu gaari lahaa baa waxay u baahan tahay dowladdu hadda waxaa sheegtay inay bixinayso ciidamada jisaadka magaalada muqdisho waxaa laga qoraysa big military ee kurta dowladda turkiga sanadkan gudihiisa dalka run ahaantii waxaa dareemi karta in bandhigyo kala duwan laga furay haba usii weynaa oo waxa u weynaa bandhiga military ee dowladda turkiga ay furtay arrimahaas oo dhan dowladdu waxaa sheegtay in looga gol leeyahay in dalka lagu sameeyo dib u qureyn haddii mushaaraad ciidamadii ay helaan si dhiirigelina ama gulab kucolaadeedna sida hadda aan ognahay gobolka shabeelad qorshe waxaa ka bilowday dagaalo ilaa iyo shalay idaalad waxay la wareegeen ciidamada ilaa iyo laba degmo ama laba deegaan oo ka tirsan shabeellada hoose haddii ay kusii socdaan ciidamadana ay helaan qalabkoodii ma las dhihi kara sida dowladdu ay sheegtay in sanadka soo socda al-shabaab laga guulaysan karo dalka lagu xoreyn karo aniga waxaan isleeyahay horta meel waa la xoreyn karaa meel waa la xoreyn karaa oo hadda meel waa laga saari karaa niman nimankaas sidoodu iyagu waa ku dhufo ka dhaqaaq niman hadda meel isu difaaca maba hanba marka laakiin markaad meesha ka saarto waanaad awood u heli kartaa meeshaas markaad ka saarto ciidankii haylahaa oo dadka ilaali lahaa horta waanu kuu diyaarsan yahay waxa weye warku wuxuu ku kooban yahay haddii waa laba kelmadoo ah haddii ciidamada wax fiican la siiyo tababar fiicana la siiyo saraakiil aqoon leh oo shaqada taqaano dacadna ay howlgeliyaan amniga wax weyn ayaa iska bedeli kara laakiin aniga waxaan u jeedaa haddii qaabka annaga aan ku soconayno haddeertaan lagu socdo oo matalan laga sugo dowlad goboleedo aan garanayno ragga hadda aan naqaanoo jooga inay mataqaanaa qayb ka noqdaan wax amni la yidhaahdo ma rumaysni inay hal xaba ka hirgelayso sababta waxa weeye qof isagu tuulo yar oo haysta mataqaana xaqiijo waay nabadgelyadeeda nabadgelyo kale waxba kama qaban karo marka waxa weeye dowladda federaalka waxaa la rabaa tallaabooyinka ay qaadayso ayadu tallaabooyinkaiyadoo ay qaadayso inay aada uga fakerto ayaa la rabaa oo waxa weeyaan iyadu ciidanka ay ku howlgelayso federaalka ah waa inay dhaqaalana u hurtaa galabna u hurtaa saraakiil la yaqaano oo macnalena waa inay u samaysaa meel kasta oo la qabto oo dad laga saarana waa in meeshaas dadkii haylahaa oo difaaci lahaa waa inay diyaar yihiin laakiin hal la ordo meel dad halaga saaro oo haddaan dibna loo soo noqdo wax macnaha ma samaynayso waa istaratiiji fiican oo balaan leh oo qorsho leh ayaa fiican weliba waxaa anigu ku daray aan hadda ka horna sheegay inaad adugu weerar qaado waxaa kaga fiican inta aad haysa inaad xasilado nabadgelyadooda adugu inta aad haysid oo marka gacanta ku haysid annaga haddaan galmudoona galmudo inta gacanta lagu haya haddii amnigooda la sugo inta kale waa sahal sida loo qaban karaa lakiin haddaadan meesha joogta amnigeeda sugaynin wada nidaamkeedin aad hagaajinaynin ta waxba ma taraysid marka waxaan leeyay dowladda federaalka waxaan leeyahay waa inaysay ka fakeen dad halaga cayrshie meesha aad ka saaraysid qofka waa inaad hay kartaa waa inaadan qarash badan iyo imaj badan ku bixinin inaad marna sii ordo marna soo ordo midda muhiimka taa wey haddii ciidamadaas dowladda federaalka ah ee dalkii u dhashay mushaar fiican la siiyo kuwa midowda africa waxay qaataan waa ognahay 1000 ka badanay qaataan halkii askari ciidamadii soomaaliya run ahaantii waxaan ognahay inaysan 200 dollar askariga dalkaas uusan helaynin oo family iyo qoyskii nolol walba u baahan yahay marka haddii ciidamada soomaalidu ay helaan mushaarkaasi ku filan iyadoo weliba dareemi karaan lacag yar haddii la sii hataa ama 200-300 wax la mid a bil kasta ay helaan wadaniyadoodii iyo qiradooda ay kusii darsaan saa
ان waxyaabaha kale baahida gaarka ay qabaan la xilo in dadka deegaanka ay isfahmaan ama in dadka shacabiga ay garab qabtaan in kana caawiyaan sidii loo soo galay amniga dalka in ma la sii kara si degdeg ah waa lagu soo kara xaaladda amniga dalka bay waa mahsantahay horta saas sheegtay hadii ciidamada qaranka loo helo waxa ay u baahan yihiin mushaar fiican iyo qalab ay ku shaqeeyaan iyo hoggaan fiican saddexdaas haday israacdo si dhaqso ah baan anigu rumaysanahay amniga soomaaliya wax weyn ay iska bedeli karaan ayaa anigu rumaysanahay ma dhahay hal sano wax lagu gaaraya laakiin waxaan dhihi karaa horumar weyn ayaa la gaari doonaa laakiin su-aashu waxay tahay kartidii loola imaan lahaa dhaqaale ciidankaasi loo sii lahaa hoggaan fiican wax maamulo sidii loo heli lahaa iyo qalab fiican ay ku shaqeeyaan sidii loo heli lahaa intaasad sidii loo heli lahaa ayaa su-aashu ka taagan tahay ciidanka soomaaliya soomaaliya intay qabtaan dalal kale ay u gudbi karaan haday helaan aqoonna way jirtaa tirana waa la helaya ciidana waa la helaya marka aad iyo aad arrintaasu suugal noqon kartaa haddii mataqaana intaa la sameyo waa tahay fiirsiyaada guud ahaan waliba antaka dhamaan barnaamij isan kula socotan tv ga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya k g s t v barnaamij todobaadkan waliba si toosa siin kuhoy xarunta ku milgaarka dowlad goboleedka galmudug galbeedka adada walibana martinayn kahay barnaamij todobaadkan wasiirka hore wasaaradda arrimada suurkiid heshiisiin dowlad goboleedka galmudug islaam maxamed cali socdaal barnaamijka waliba si toosa todobaadkan siina soo siiya anoo xasan alnadaara anti barnaamijkan koolamida una dib unku baan waliba siin kutoa sidii nabadgelyo amaana allah